waxaan kaloo salaamaynaa shacabka soomaaliyeed dhammaantood oo aan u rajaynaynoo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Intaas ka sokow, waxaan jeclahay dadka soomaaliyeed halkan inaan kula wadaagno xog ku saabsan dagaalkii ka dhanka ahaa khawaarijta ee ka socday dalka. Dagaalkaas meelo kala duwan ayuu ka socdaa, si guud meel fiican ayuu marayaa oo runtii maaragtay diilale maalin kasta iyo saacad kasta waxaa noo kordhaya guulo, waxaa noo kordhaya maaragtay midnimo iyo isku soo dhawaasho iyo iskaashi shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. waxaan rajaynaynaa inay guul horseeddo insha allahu tacaala dhammaystirka guulahaas la gaaray ilaa hadda. Si gaar ah waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aadha loo qorsheeyey oo 48 saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guulane, halkaasoo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey. Muxuu ahaa ay isku uruursanayeen dhulka hawdka ah oo isku dayeen inay isku qariyaan. howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn. ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku uruursaday oo isku dayeyey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku uruursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. howlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. intii uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. waxaa runtii meydadku ay isugu jiraan qaar la arki karo oo la aqoonsan karo oo ilaa hadda 32 ka mid a ciidamadu ay ku ururiyeen goob gaaraho loogu talagalay. waxaa kaloo ciidamadu ay dhulka hawdka ah oo runtii dhul yaro ballaaran ah ay ka ururinayaan ilaa hadda oo ay ku jiraan inay ururiyaan meydadka kaleeto oo qaar badan oo ka mid a runtii aanay suurtagal ahayn in la aqoonsado. waxaa kaloo jira dhaawacyo fara badan oo soo gaaray maleeshiyaadka khawaarijta ahaa oo meesha ay ku sugnaayeen ay ahayd meel hawda oo go'doon ah oo runtii ay adkayd inay helaan jid ay uga baxsadaan ciidanka qaranka iyo taageerada muxuu ahaa caalamiga ah oo ay helayaan. marka waxaan xaqiijin karnaa geeridaas khawaarijta soo gaartay iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumanayaan ama ay ku hoos dhinteen. waxaa kaloo runtii ilaahay mahadiis ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halka ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo noocyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hir Shabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48 saac ee lasoo dhaafay muxuu ahaa deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan ku soo dhammaaday. intii howlgalku uu socday waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaahay shahaadadiisa u aqbalo. waxaa kaloo ku dhaawacmay 4 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu uu siiyo caafimaad degdeg ah. intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyeynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan in ay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. waa u hambalyeynaynaa nafurnimadooda iyo geesinimadooda. waa mahadsantiin ayaan leenahay. waxaan kaloo runtii mahadcelin iyo bogaadin u diraynaa
ساحبة عالمية إنه جرب تاجن إن أن كبد بعد إنه ضد كأن يضل كأن يدين تأن خوارج تهرر كأه الدولان كقوة وحن لنا يجن آديات أيادهم هتسنتين جرب استاجين سومالينا وايدن حسوس وايدن حسوس نادون تا سداس وكلته وحنوم هاد علينا إن شعب كصوماليات وأن لنا هاي جوش مانتا وحابلو يوم معنا يوم كرامه جرب استاجين سجى يا معنا ويالي آدي آدي يا دوم هاد سنتين سيدا دوب ديرتين قارها وحنوم هاد علينا إن شعب كصوماليات هدا جوجت ديجانة دو عيد قالله دو ديجانة دو عيد قالله دو كسعودان إيجو أنصري إن خوارج تا إسكح ريان إيجو أنصري إن يدل النمط يدل ليس كهوس بحان وقدم بينت وحن باقو ديرنا مركلاتو ملشيات كخوارج تا أي خلدين ورجوج ياشو أي خلدين وأن لين هاي وأركي سن ماشى حاله دو كسعتو وحيدين فرن إن تصور نقطان واحد هاي ستان فرصة ما ده حدا قرن كأيا إذن كوع العلين يسوي إذن لكسو تجا كوي نسوي تري واد ما هتنتين دولة الصومالية إنه واحد ديارو تها إن إذن سود ويسو واحد ديارو تها إن إذن كوع عاوز إن إذن قويسيس إن إذن جعلاء إذن كده في صدي أدي بولم يلودان سيدا سوكله تو والدين تهلا ده إن اللي يلاس خوارش تها غلدان وحلان هاي إسكت ضيا ولا عليه أنت أودي إن يكرنتي إن اللي يردي إن عاد كلا هرتان خوارج تا oo aad ka soo saartaan dawladdu waxay diyaar u tahay in ay idin caawiso dariiq ala dariiq ay doonaysaan in caruurtiina aad dib ula soo noqotaan oo aad heshaan inagoo idin la dareemayna xanuunka ay idin ku haysa xatooyada caruurtiina ay khawaarijtu idin ka haday waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay sharafta iyo amniga iyo xurriyadu waxay ku jirtaa inta khawaarijku ku jiro sidaas daraadeed uu istaag inaad gurigaaga ka durjiso oo istaag inaad goobtaada ka turjiso waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee maanta sharafta dareemaya ee reerreynta dareemaya waa kuwa iska xuraya khawaarijta dad badan oo laga yaabo in dhulka ay joogan aanay khawaarijtoosi joogin 19 sano ayaan haysanin xurriyadda ay maanta haystaan dadka jooga aadayaba sababtoo ah iskuma dhex jiri karaan iyaga iyo khawaarijtu ma soo wici karaan daris lama noqon karaan ma handedi karaan qaraabo lama noqon karaan wax isku yihiin ma jirto iyaguna waa khawaarij dadkaas waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda jooga sidaas daraadeed inta uu khawaarijku ku jiro ay naftaada halista u jirtaa cibaadadaadana intaas ay halista u jirtaa jiritaankaaga iyo sharaftaadana intaas ay halista u jirtaa marka waxaan leenahay walaal kasta oo Soomaaliyeed ku soo biir halgankan maanta runtii fursad qaali ah oo Ilaahay uga mahadcelinayna ayaan haysanaa waxaan haysanaa dawlad Soomaaliyeed oo heerka go'aanka khawaarijta ay ka taagan tahay aad ku cabiri karto meesha uu madaxweynaha dalka ugu sarreeya tagay oo ah furinta ugu sarreysa meesha uu ra'iisul wasaaruhu tagay oo ah furinta ugu dambeysa iyo geedaha khawaarijta iyo mujaahidiintu ay isku hor fadhiyaan sidaas daraaddeed khawaarijta waa laga adkaanayaa ee qaybtaada ka qaado aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan uga mahadcelinayno xogta faahfaahsan ee madaxa bannaan ee xaqiiqada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka siinayaan waxa socda waa mahadsantiin.